waxaan arkaa inay meeshan isla xisaabtan ay ka jirin siyaasiyiinti iyo shacabki gaarisa inay isla xisaabtan ay ka jirin baan arkaa ha sidee markii isku xisaabtami kara adigu ahaan aad leedahay koow waa inaan joojino lacagta la qaato campaignka lacagta campaignka la qaado inaan joojino labada u hore aad leedahay taasi haddaan joojino oo maanta qofka siyaasiga kuu imaado kuuraha kuu imaado inaad doorato oo wax lacagga aadan weydiinin asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa khaalid channel maantana waxaa barnaamijka marti uu ah mid ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha ismaamulka gaarisa kana mid ah aqoon-yahanada soo dhowow ugu horeyn magacaadana ku bilaaw khaalid waana ku mahadsan tahay sidii maanta sharaftale adii soo dhaweysay t v-gaaga usoo dhaweysay runtii magaceyga waxaa la dhahaa abubakar cabdinaasir mahdi waxaan ka mid ahaa musharaxiintii usoo tartamay kursiga m c a galbeed ward ee gaalada doorashadii dhacday ee 2022 haddana waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada garissa county waxaan midda kale ardahay arday ka waxbarto jaamacadaha magaalada wadanka ee mount kenya university daas qodob waynu ka hadli doonaa balse waxaynu ku horumaraynaa marka horena aad ka dhawaajisay siyaasadda garissa county maxaad kala socotaa runtii cabashooyin badan baa jira dowladdii sida loo soo doortay iyo sidii shacabka u qeylinayaan hadday noqoto cabashooyinka hadday tahay biila-aanta ay ka cabanayaan in badan aan arkay meediyahan ku arkay hadday noqoto daawooyin ay maratay leeyihiin dowladda countiga namay sirin enaf oo yacnii daawooyin nagu filan namay sirin ay leeyihiin taasna ma arkay biila-aantana waa mid ka mid a waa major problem maanta ay ka cabanayaan shacabka sida hadda aad sheegtay dowladdan ismaamulka gaarisa uu hogaamiyo nadiif jaamac aadan waa dowlad curdunaa haddii u badan tahay 2 sano un haddii kale wax ka yar weli maysal dhiganin ayaynu isdhihi karnaa inta badan cabashooyinka issoo tarayaan waxaa ka mid ah shacabkii oo ka hadlayaan biyola-aan iyo caafimaad la-aan iyo waddooyin iyo dhanka waxbarashada siiba dhanka biyaha maadaama aynu ku guda jirno bil ramadaan inta badanna waxyaabaha daruuriga ama si khaas ah loogu baahan yahay tahayna biyaha runtii anigu horta waxaan ahay nin siyaasi ah dowladda soo galay oo siyaasida yani kursi usoo tartamaan ahay nin hadda u dhexeeyaan ahay gabanaha iyo maanta shacabka maadaama nin siyaasi ah siyaasi uma ahan macnaheedu inaad kursi hesho maaha xitaa haddaad kursigaas ku guuleysan wayso weli siyaasi ayaa tahay marka waxyaalo badan ayaan arkay waxna u dhexeeyaa shacabka iyo dowladdan u dhexeeyaa shacabkana waxay ka yacnii ka cabanayaan biyo la-aanta dowladdana waxay leedahay biyo waa inay siinaa laakiin idinka lacagta biyaha sida la rabay uma bixisin ayaa taallaa markii dowladda utagtan waxay ku leeyihiin dadka shacabkan ayaa lacagta bixinin still biyaha waa la siiyaa laakiin dadka badankooda lacagta ma bixiyaan marka shacabka waxaan ka codsanayaa maadaama biyo la-aanaad ka cabanaysiin idinkana dowladda amarkeeda inaad u fulishin waayay lacagta inaad bixisiinoo biyaha balse waxaa jira dad qaar lacagaha ama biilka ay biyaha bixiyaan welina biyana aysan helin dadka waa isku mid ma ahan dadna biyo way helaan dadna ma helaan dadna lacag ma bixiyaan dadna way bixiyaan balse maxaa keenay dadkii biyaha lacagtooda bixiyaan iyo dadkii aan bixinin maxay u tahay hal farqi sababtan kuu sheego dadkan horta dadka u dhex jir waay dadka horta ilaahay 5 farood muu simin dad waxaa jira run sidaa sheegtayba biyaha bixiya lacagtooda oo water aado lacagta biilka biyaha soo bixiyo iyo dad bixinin marka ani ahaantii haddaan qiyaaso dadka lacagta bixiyo biyaha iyo dadka bixinin waxay u badan tahay dadka bixinin inay badan yihiin ma umaleen waxa yacnii maanta biyaha ka cabato oo meediyaha imaado oo biila-aan baa la dhahna ayaga waay waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan biyaha bixinaynin asaga haddana uu qeylinayo adduunka waxa de free ma jiro wax wal biyahan lasoo sii daynayo shidaalaa ku baxaa waxyaala badan baa ku baxaa shaqaalaa jiraan oo maaratay biyaha oo yacni u xilsaaran ku dhawaad dowladda waxay qortay intaas ova 200 oo maaratay employeesa jiraan shaqaae marka shacabku waxaan ka codsan ayagana inay bixiyaan maadaama idi dadka ay bixiyaan dad waxay leeyihiin waxay jiraan anaga biyo waan bixinaa maxaa biyaha helin dadkii baa kuu dhex jira dadka biyaha bixina soo adiga qofka dariskaada ogtahay inuu lacagta biyaha bixinayn just encourage him lacagtaas inuu bixiyo walaalow lacagta bixi dheh waayo adiga biyihii dariska for example darisaan ahaa adiga biyihi waa bixisaa lacagtooda anigana ma bixiyo soo biyaha haddii la xiro adiga bixis ma helaysid marka waxaan u sheegay shacabka qofka dariskaada biyaha bixin inaan ku dhahdo biyaha bixi walaalow ilaado inaan dhahdo dowladdana inay ayagana sida dadka maaratay uga hagaar bixeen oo biyaha u bixi ayagana sida biyaha inay biyaha u siiyaan hadda sidaan wada ognahay gaarisa
meelaha ugu badan mostly biyaha waa heleen hadda biyaha biilaan waxa jirta sida sheegay galbeed ward dhoobal area dhoobal buule guduud biilaan waxa jirta ee kor buuleen kor biilaan waxa meela qarkoodna biyo way leeyihiin sida sheegay maxaa keenay in isdhiig karno inay biidaan noqdeen maadaama wabiga weyn ee tan river halkan uu marayo biyihiina ay u dhow yihiin sidoo kalena buuleenka qaarna laga suray ceelal iyo markaas u sahlan inay biyo heli karaan balse dad qaar shacab qaar waxay sheegeen 10 sano gogo inaysan biyo helin hata problemka jira waxaa waaye ma hor waxaan aaday meel laa buule guduud baan aaday dadkii waan weydiiyey shacabki baan dhex galay ayagoo biyo meelaha bayb jaba ka dhaansanayaan waan weydiiyey maxaa biil aan jirta magaalada biyo meelaha qaarkood biyo ka jiraan xitaa hadday biyo ay ka go'an maanta ama labo maalin ama saddex maalin biyo ka maqan yihiin maalinka afraad biyo way helayaan marka sidee ku dhacday idinka ayagana waan markaan wareysay waxay dhaheen 2019 baa biyo nagudumisa dheheen dowladdii hore hataa biyo maana helin bay dheheen marka waan weydiiyey dhibka jira waxaa waaye koo waxay ii sheegeen in beebashii la leexsaday oo dhankan iyo buulooyinka kore loo leexsaday kuwa buulo guduud waxay dhaheen booshan waxaa loo leexiyay buulooyinka kore loo leexiyay dhaheen buurofumbi buulo guduud ayaan imin buulo ADC dhankaas loo leexiyay dhaheen beebaku waa leex dowladdana waxaa rabnaa inay ogaato arrintan beebasha la leexsanay dad waxaa jira beebasha leexsanaan sii la sheegaya waan weydiiyey meeshan beeb ma soo maraan lah beebashii dad shaksiyaad baa leexsadeen baa leh dowladda way gelisay dad baa leexsadeen taasna arrintaas inay dowladda il gaar inay ku fiiran yaa u xilsaaran arrintaasi ama dhaqdhaqaaqa sidaan wada ognahayba biyaha nin baa u xilsaaran oo yani biyaha gabaasku weyn dolal ninkaas baa u xilsaaran biyaha ninkaasna waa shaksi waaye ma ogaan karo beeb la leexiyay iyo beeb shaqaalaa jira hadda shaqaalooyinka ayaga waxaa loo baahan yahy inay shaqadood si waajibka inay gutaan baa loo baahan yahay yacni ninkaas wuxuu rikoorgareynayaa wixii information oo shaqaalaha u keenaan marka shaqaalaha waxaan ka codsanayaa inaysan qabiil iyo maaragtay reerkeedii ama dariskeedii ama xaafadeedii waay meeshaas inaysan fiirin ee shaqsiga biyaha leexsado inay soo qabtaan oo dowladda hor keenaan ayaan rabaa saas aragnaa sidee dadka ay uga baahay bixi karaan biyo la-aanta ee muddo badan soo jiitamaysay baraha bulshadana aada u haysato ilaa haddanasan waxba laga qabanin adigu sida aada is leedahay biyo la-aanta waa lagaga bixi karaa haddii ay sameeyaan tallaabooyinkaasi kow biyo la-aanta waxaa looga bixi karaa inay lacagta biilka bixiyaan that's the main point way shaygu ugu horeeyo because wax free ah kuhelays ma jir biryaan dadku waxaan ka codsanaa shacab reer gaaris balse waxay sheegeen inay lacagta biyaha ay bixiyaan way bixiyaan qaar ka mid a aynu wareysanay shacabka ku dhaqan ismaamulka gaaris dad baa bixiya dadna ma bixiyaan marka waxaan ka codsanaynaa shacabka maadaama aniga shacab aan ka mid ahay oo maanta nin maaratay oo yacni dowlad ku jira aansan ahayn dhexdhexaadan kahay dowlad aan ku jirin waxaan ka codsanayaa baahida maanta shacabka haysta aniga way haystaa biyo la-aanta maanta qofkan haysto aniga way haystaa ma fahamtay marka waxaan ka codsanayaa biyahaas inay bixisiin dowladda wax walba hadday noqoto biyo wax walba helays laakiin waxaa fiican anaada abasha la sheegaa biyo la-aan ma bixiyan bila anaga dowlad markaan weydiin war maxaa dadka biyaha usin magaana lacag ma bixiyaan bay na hortaayin dadka shacab weydii marka yaan raacna ma dowladdaan rumaysanaa ma shacabkaan rumaysanaa qaybii dhexe ee barnaamijka aynu si anbaqaadaynaa waxaana wareysanaynaa mid ka mid a ee dhallinyarada ku dhaqan ismaamulka gaarisa oo markaasi ka faallooda arrimaha markaasi ismaamulka gaarisa inta badan dadka maadaama aynu ku guda jirno caqabada ee biyaha ee ismaamulka gaarisa dadka inta badan waxay isweydiinayaan sida maamulooyinka qaar aragtay waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ka dambaysa biyo loo siin la-yahay markii dan la leeyahayna kuurahan laga soo doonta sida ay ka dhawaajiyeen qaar ka mid a shacabka dad su-aal wanaagsan baa iweydiiseen runtii sidaan wada ognahayba isla xisaabta waxaa dhahaa jira accountability waxaa fiican in qofka dooranayo waxa iyo qofka la dooranayo inay xisaab ka dhexayso anigu aragtidayda waxaa waaye waxaan arkaa inay meeshan isla xisaabtan ay ka jirin siyaasiyiintii iyo shacabkii gaaraysa inay isla xisaabtan ay ka jirin baan arkaa haa sidee marka la iskula xisaabtami karaa adigu ahaan aada leedahay kow waa inaan joojino lacagta la qaato kambeynka lacagta kambeynka la qaadan inaan joojino qofkaas bedelka lacagaa ka qaadan laheyd inaad la xisaabtabto waa daawada ugu hore ayaad leedahay haa taasi haddaan joojino oo maanta qofka siyaasiga kuu imaado kuuraha kuu imaado inaad doorato oo wax lacaga aadan weydiinin oo dhan walaal ahayn
بيل آن باجتة وحي يعني وحي عقبات مركز أدي كلو جدبون أدي ده باهي أهيستو أو شيغطو أو واحد العق أدو ويدنين تاسي أي ثينغ وحا أمالينا إني مات أريمان بيل آن دو وحي إسن جيجرو لكن هدي واحسنا على حساب تمن و أجين دا يقفكاس أووتو وكال حساب تمن أما دنت على أدي هاي نمارت أد أي بي سي أدو شرحيرين وكلي ما كوكو ما ولا عكتاس وكاقاتو لا بد أكون يعني وقبيو لا بد أكون عم بكون كاشل أقاتي دمشي واحد ما يندلع أم خمر كم صعود أديات يا لجربا إنه لحساب تمو شعبك أنا هذا دانا هي لنيرة الجارسة ما أنت وقف سياسي كرسي أتاجن إم سي إيه وير أنا إيدينه ما أنت مرهن وحن إيدينا أنا نفسنا إيدينا شعبك هنا إيدينا سبوت كوره هذا ويجتن كوره هذا شعب كان ينكسر كيف يبصين for example maanta ani maqaayadan leeyahay waad ii maatay cuntaad iga cuntay barita maqaayadii waan ka way iga iibsatay soo bari markaan kii aniga maqaayada horan lahaa aan ka iibsaday maanta inta cuntada maqaayadan aan cunfuriyan ku cunmayay leeyahay may wayna lacag ka qadsamo marka siyaasiinta lacagta kuurahooda way gatay meaning marka qof kuuraha aday ka gadatay oo lacag ka baxsatay oo yaacni uu ka gatay hadhowna hasuun inuu wax ku qabto ha marka sidee arintan looga bixi karaa asleedahay maadaama soo sharaxay waxaan oo bixi karnaa inaan joojin lacagtan faanka ay doorashada campaign aan qaadin inaan joojin qofka aan la xisaabtano haduu dad baas ka dhaadhicinaayo qofkan dad badan oo leeyihiin ma maqlay yani ninkan hadii maanta 5000 ama 2000 aan ka qaadan waayo maanta ay ugu dambeysaa yani wixii lacag maanta aan ka qaadan kara aan ka qaato haduu ma arkay baad leedahay fikradaas inay tahay gaar iska dhaadhicinaa iska bixiyaa ma jirtaa arna oo qofkaas waa 5 sano haduu wax ku qaban waayo 5 sano ku fiir haduu ballamihii awada gashan agreement ka gashan haduu ka soo bixi waayo 5 sano ma ka dhamaato qofka qofka la dooro hata siyaasiin ayata aqalbay qaban maanta waxa laga yaabaa campaign inay ku dhawaad ugu baxday 200 milyan 300 milyan inay ka baxay laga yaabaa oo campaignkiisa imaad qarashkiisa dhaqaalaha ku baxay laga yaabaa soo qof walba siyaasi ah wuxuu ku fikiraa inuu lacagtaas ka baxday oo yaani campaignkaas lacagtaas ka baxay 200 milyan sidoo ku soo cishan lahaa buufalka ku jira waayo kuur lacagtaas adaa qaadatay aday shacabka ayada qaadatay marka shacabka inaan joojinaan lacagtaas aan qaadan aan joojinno qof walba wax qabtiisa ku doorno hadaan rabnaa magaalada horumar ay gaarto minus dhig karnaa iyaguna qaar kamid ah barlamaan la galay xilligii ololaha doorashada ilaa haddana wax muuqda aan loo qabanin way jiraan barlamooyin la galay oo siyaasiyiinta la galay oo laga bixiyay way jiraan oo yaani qofkaas barlamaanka isku soo bixiyay way jiraan taasna mid loo baahan yahay qofka siyaasiga xilkaas mas'uuliyadas waa lagu weydiin kaliya hafiisana lacagtaas aqaanaysi hafiiskaas ee sidii ay kuugu bixiso hafiisana xilka horta igu soo ordma xil waxa la rabaa in maartay shacabkaas sidii kuugu hagaagbixeen taban saxweynada wada leen ku galeen ee kuuraha ee kuurayeen sidee ku doortay inaan u soo garbax la baahan yahay hadii maanta adduunka la wada xisaabtan waa dhaahda ninkaas ee sidaas ii maartay V8 ka u faqtada dafirsto meel waxa jirta oo maartay la isla xisaabtan jirta oo aakhare ah marka siyaasiyadu waxa ka codsanaya iyagana inay maartay idinkan waleen ka dayn lacagtan idinka qaadanaya campaign waleen ka dayn idinkan shacabka inaan ballantii wada gashin ka soo baxdeen gabagabada barnaamijka ayaa marayna maxay tahay farinta aad u diri lahayd anka shacabka dhanka madaxda ismaamulka Garissa shacabku waxaan u sheegayaa doorashada hadda nagu soo dhow maybe 3 sano ama 2 sano kadib doorasho soo socota marka doorashada shacabka ragaas waxaan u sheegayaa aan ku fikirno sidaan oola tartami lahayn magaalooyinka kale ee Kenya aan marka ka jiro ha si horumar ka jiro haday noqoto wada haday noqoto maartay caafimaad aan ku tartano had ma ka fiirsin most performing counties ma ka fiirsin gaar ahaan meesha u dambayay waa haday county u dambayay ee county was second last one ina waxaan aan bedelno aan imaan on top the first 10 counties inaan soo galnaa kalma hore kalma hore aan ku soo galnaa seen ku soo galina waa inaan joojino lacagtaas siyaasadda ka qaadan siyaasadda aan la xisaabtano qofkii balanta ka bixi waasay u taala haddii ka bixi waayo 5 sano dulaa u gaarsi waad u ridi ha u ridin buri laakiin waxaan ka ilaalinaa horumarkaas siyaasiyintan waxaan u sheegirnaa in ayagana magaaladan gaarsa ayaga askare magaaladooda waayay waa magaalada ay maybe ku soo wax barteen ay yaani ay degan yihiin balaga yaba qarkood ayagana inay fiirin shacabkaas ay fiirin lacagtaas inay fiirin ee magaalada ay dhistaan qof walba gurigiis wax ku yab waxa la charity begins at home buu ingiriisku maamayaa yacni sadaqadu waxay ku bilaabataa guriga meesha magaalada Garissa waa magaaladeeda haddii maanta aad joogto baarlamaanka aad joogto magaalada laga soo doortay wada la'aan ay tahay maybe biil aan ay tahay taas waa kugu ceeb waan marka waxaan ku codsanayaa siyaasiyiinta iyagana inay maafiid commonly siyaasiyiinta waxaan ku sheegnaa Northeastern inaan u sheegno yacni horumarka magaalada Northeastern gobolka Northeastern inaan fiirino waayo sidaan ognahay maa hora video ayaa jirtay meel la isugu imaaday jirtay madaxda ku dinooday isku imaadeen ay ka wada hadleen MP
وجر أو وجر وست وكارل أول هاي أنا جو حرمنا إن دورشون كصوص ووصو فضلة إن مدافعين كوجين إن قطر ترمارنا يعني مدافعين كوجين أما مدافعين إن هلنا رمنا أول هاي مركب وحنا كأس أشيء وحوار مش أكسو جدي أو نازستان وده ما قبطوا عثمان ما قبطوا مش هذا أول بعو يعني هرمر جاسم وسيم سيدار طمك كينيا كلامنا مدافعين مدافعين كوجين ها سقورته قف هذا كينيا داس وحاله في رقفكم كو ام بي او ياي او مش يعني ام بي لغا صدفنا كو حقبته با لسي غدبيا اديك مش اوره شقد اوره كو فشل متي يعني مقاله دادي دي الان با كجفتا سيرت انا ماك مدخينه كو خيغنا مدخينه او نقط وتاس عيب انا سومااليدا كورنا ودان كينيا عيب سو جيسا قف ولا مقاله على فيرن هدي مقاله ما اندلهو كجرو هرمر هرمر او كجرو اديكنا مقاله يعني اتيت وح قف حلو بنكرات لكن مقاله هرمر كبجرو وح كجر ماله سابس ديليفري كجري مره مع هادين مدحنا كيين قسيو هاو امبوسيبل واه ميريس مدحنا كيين ماكا سومااليدا وحو شيغيا ان اي جامعه اسقبسان اي تستام مود استان بلعيده ان سارانا دود ما سنتي لا كلوان كا برامج كا ان كا حدين سياسه ee Garissa County iyo waliba biilanta ka jirta ismaamulka Garissa haddana ugu faraxsanahay markala inaan barnaamijkana channel kana aad ka soo qayb gasho asante sana taa shukran thank you